maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku hanjabeen in talaabo ay ka qaadi doonaan ganacsato ku sugan deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan kuwaas oo ay tilmaameen in ay diideen qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga. Warkan baladweyn waxa ka soo diray wariyahayaga Khalid Maxamed Ismaan Ilkacse. Xilli magaalada baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka taagan tahay diidmada lacagta shilinka Soomaaliga taasi oo saameyn weyn ku yeelatay dhammaan nolosha bulshada ku nool gobolka, gaar ahaan dadka danyarta ee ku nool magaalada Baladweyne, ayaa si xal loogu helo isticmaal la'aanta ka taagan lacagta shilinka Soomaaliga Hiiraan laga jiiday. Waxaa saacadihii ugu dambeeyay magaalada Baladweyne ka socday kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayeen ganacsatada gobolka iyo madaxda maamulka heer gobol iyo mid maamul goboleeda Hirshabeelle. Kulamadaasi u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo qaybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Baladweyne ayaa ugu dambeyn laga soo saaray go'aamo ay ganacsatada iyo madaxda maamulka heer gobol iyo mid maamul goboleed ay ku mideysan yihiin. waxaana isku raaceen maamulka iyo ganacsatada gobolka in laga bilaabo maalinta birita oo ay taariikhdu ay ku beegantahay 8-da bisha 11-aad ee Noofeembar 2017 dib looga bilaabo magaalada Baladweyne olole dib loogu soo celinaya qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga ee 3 nooc isugu jirta ee ka socota koonfurta Soomaaliya. waxaana kulamadaasi goobjoog ka ahaa la taliyaha maaliyadda madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ahna si ayaa xilka wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulla Maxamed Daare, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayti Cismaan, iyo kusimaha wasiirka maaliyadda Hirshabeelle ahna la taliyaha dhanka maaliyadda madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulla Maxamed Daare oo ka hadlay dhibaatada ay ku yeelatay arrintaasi bulshada gobolka, ayaa soo isku mid ah u ballan qaaday inay tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan ciddii u hoggaansami waayse amarada ka soo baxay maamulka gobolka iyo ganacsatada magaalada Baladweyne. dadku ma wada awoodaan inay dollar wada isticmaalaan. duruuf adag ayaana soo wajahday. duruuftaas adag maskax looga hortago inaan helno waay. laga bilaabo yoomul birito oo aan u malaynayo bishu inay tahay November 8 ayaan kunu inuu yahay u malaynaya 4, waxaa dhaqan gelaya in shilinka Soomaaliga laga qaato degmada Baladweyne. lacagtaasi ma aha lacagta laga qaado nooga iman jirtay dhinaca la yiraahdo Waqooyi, ma aha, waa lacagta laga qaato Boole Barde, oo laga qaato Jalalaqsi, oo laga qaato Jowhar, oo laga qaato Muqdisho, oo laga qaato Kismaayo, oo laga qaato Baydhabo. annaga South Somalia nahay. South Somalia lacagta ka socota inay Baladweyne ka soco weyso suuragal maaha. ciddii ka hortimaada oo arintaas qaadan diida oo caqabad ka horkeenta waxaa ganacsato iyo dowladda Hirshabeelle go'aansadeen tallaab wadajir in laga qaado. anuu ka hadlaya la taliya madaxweynaha amarkiisana fulinaya in la qaato lacagtaas la fuliyo heer gobol iyo heer wasiirnimaba. annagu dhinaceenna waxaan ganacsatada iyo gaadiidleyda aan go'aan la gaarnay canshuurta aan qabanno 50% inaan shilin Soomaaligii aan laysku afgheerta aan ku qabanno. shaqaalaha noo shaqeeyana aan siino shilin Soomaaligaas si ay lacagta u wareegto. haddii annaga nagula riixayay idinku dollar baa qaadataan shilin Soomaalina ma ogolidiin, annagana waa diidnay. taasaa markii horena qabatay. laakiin haddii annaga aan madaxa soo dhiibanay ganacsatada iyo gaadiidleyda cid walba waa ogolaadeen, waana fulinaynaa wixii dhibaatooyin oo ka yimaada oo ka hortagane inaan iska qabanno annagana ku heshiinay ka gobol ahaan, ka wasaarad ahaan, iyo kan maxaan ku dhahdaa guddiga ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo cid walba markaas 1,000 shilin la wadaagta. marka waxaana go'aaminay maalinta berita ah oo ay bishu tahay 8 maalin 4 inaan hawshaas hirgelinno. qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Hiiraan oo iyagu hadalka qaatay ayaa ballan qaaday in ay fulin doonaan amarada maamulka isla markaana ay qaadan doonaan kaalintooda ku aadan in dib loo soo celiyo lacagta shilinka Soomaaliga ee laga diiday magaalada Baladweyne iyo nawaaxigeeda. waxaan maanta iskugu nimid lacagtii shilinka Soomaaliga inuu socdo ganacsata haday tahay baabuurrey, baqaaraaley, xoolaaley, sarafle, nooc ba nooc waa la iskugu yimid. waxaan isku afgaranay dadka inuu baaba'ayo masaakiinto aan u danayno lacagtaas ay socoto waaga biri sida madaxda hore ay u sheegtay. dhammaan waxgaradka meeshaan iskugu yimid, hadday maamul tahay, hadday wasiir tahay, hadday ganacsi tahay, waxaa la go'aansaday lacagahaas laga bilaabo biri, macnaha in la qaato lacagahaas la qaato.
lacagaha soo ka socdo Soomaaliya suuq Soomaaliya ka socdo aniga afka sarafleedu ku hadlayo maanta oo taariikhdu tahay talaado birine la ansixinayo ay taariikhdu tahay arbaco taariikhduna tahay sideed inay hirgeleyso inaan wada qaadanayno na wada qaadanay naga aqbaleen maamulka dad magaxdeed hadaan u hadlo insha Allahu maanta laga bilaabo ilaa biri ku sii xiji ilaa waligeedba saddexda nooc oo lacagta xamar ay tahay marka la soo xidho waa qaadan doona Qaalid Maxamed Ismaaciil Kaase Telefishinka Caalamiga Soomaali News Beledweyne